dhaqdhaqaaqa burcad badeedda Soomaalida ayaa muddo 12 sano kadib dib ugu soo ifbaxay xeebaha biyaha Soomaaliya. Maalin ka hor markab laga leeyahay waddanka Bangladesh ayay kooxaha burcad badeedda ku sii daayeen madax furasho lacag ay ka qaateen markabkaasi oo gaaraysa ilaa $5 milyan. Haddaba saameyn intee le'eg ayay yeelan karaan falalka burcad badeedda ee iminka dib ugu soo cusboonaaday xeebaha dalka Soomaaliya? Maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay xilligan waxa keenaya in burcad badeedda ay dib u soo laabtaan? Arrimahaasi waxaa inala falanqaynaya Cabdal Kaamil Abshir Warsame oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda arrimahaasi si dhowna wax ugala socda. Waxaana aan wax ka weydiin doonaa falalka burcad badeedda ee iminka soo cusboonaaday. Cabdal Kaamil Abshir Warsame, marka hore kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, muddo 12 sano kadib maxaa dib u soo cusboonaysiiyey ama keenay inay soo laabtaan falalka burcad badeedda ee xeebaha Soomaaliya? Cabdicasi, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Haddii aan maxaa waqti aan kusoo beegay oo ay 12 sano kadib burcadbadeedu horta markii ugu horeysa maahan 12 sano dhowr mar bay soo horgaraceliyeen, 14 waa soo horgaraceliyeen, sidoo kaleto 17 marka hadda aan joogno 2024. Marka waxaa hadda kusoo beegay waxay tahay laba arrimaa ugu muhiimsan. Ta koowaad waxay tahay horta markii hore ciidamadii janibiga ahaa ee wardiinayay si gaar ah Atlantic Operation oo mid Yurub ka socday ayaa waxay xoogga saareen oo ka wareegsadeen hadda meelaha ay ka socdaan afduubyadu ayay ka wareegsadeen, waxay u wareegsadeen halka hadda xuutiyiintu dhanka qalalaasa amni ay ka wadaan. Marka fursadaas waa midaas. Ta kale waxay tahay hadda meelaha ay afduubyadu ay burcadbadeedu ka sameynayaan waxaa usoo batay maraakiibtii ayaa waxay kasoo wareegsadeen Baabulmandab iyo meelaha kale oo ay mari jireen. Marka halkan oo la yidhaahdo waddada ku jeeda la yidhaahdo Cape of Hope of Good, marka ayay inta badan hadda burcadbadeedu wax ka afduubanayaan. Marka fursad faaruq amni baa ka jira. Ta kale waxay tahay maraakiibtii waa ku badan. Marka waayihii horena meelaha badan oo Soomaaliya hadda marimada Soomaaliya hadda ku teedsan oo dariska la ah inta way ka dhici jireen, laakiin hadda halka meel ay ka dhacayaan waa meeshaan badweyn Hindiya ee waddadaas ku aadan waa. Waa gartay saameyn intee le'eg ayay yeelan kartaa falalka burcad badeedda ee dib u soo laabtay xeebaha Soomaaliya? Horta markii laga hadlayo saameynta burcad badeedda ay keeni karaan, anigu mismilihi burcadbadeeddu sida 2008 ay wax noqon karaan kuwa guuleysta oo khatar saas u weyna noqon karaan sababo badan dartood. Mid waxay tahay horta doon way afduuban karaan, fursad way u haystaan, markab iyo doon way soo afduuban karaan, fursadna way u haystaan oo marka laakiin ma ku guuleysan karaan. Sababtu waxay tahay in inta markab weyn soo afduubtaan waxay u baahan tahay inay haystaan sida ay hore dhici jirtay dekad ay kusoo xirtaan. Haddana marka dekad ma haystaan oo niman remiyo tuulooyinka kasoo toosa waaye, dhulkiina maamulada hadda ka jira 18 maamulada hadda dalka jira inta badan kamana jirin ama qaarkood sama xoogganayn. Marka dekad ma haystaan, laakiin Soomaaliya waxay ku tahay culays amni oo khatartiisa leh. Runtiina Soomaaliya hadda la daala dhacaysa culays dhanka biriga ah, mid kale amni inuu kusoo kordho. Weliba waqtigan waxaa la islahaa nimankan gabalkooda uu dhacay oo hadda xataa ciidamada Atlantic Operationku sanadkan baa ku eg, mandatekooda sanadkan baa ugu ekeed inaan la cusboonaysiin baa lagu talagalayay. Marka Soomaaliya dhibkaasi dhanka amniga ah ayay culays kaga keeni doonaan. Waxayna noqon doontaa mushkilad kale oo Soomaaliya lagu xuxuyo la yidhaahdo qolo kale ajnabiyah ayaa cadow idinka wardiyeynaysa. Waa tahay dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay heshiis dhinaca ilaalada xeebaha ah iyo arrimaha dhaqaalaha la xiriira ay la gashay dowladda Turkiga. Ma laga yaabaa Turkidu in ay ka hortagaan ama ay howlgallo sameeyaan si burcad badeedda ay ugu difaacaan xeebaha Soomaaliya falalka hadda ka cusub? Horta marka koowaad Soomaaliya waxaa isku haysata mushkilad amni iyo iyadoo aan tabar u haynin, marka inay cid kale la kaashanayso waa qasab si looga guuleysto. Weliba iyadoo aan Soomaali la weydiina ayaan waxaan arki doonaa in la yidhaahdo amniga halka hala sugo,
marka turkidu waa meesha ugu dhow turkida horena waxay ugu jireen ciidamada hadda atlantika xeebaha Soomaaliya ilaa 2016 kaliya wada wardiinayay waxa ka horeeyay neeta ka horeeyay neeta turkiga ku jiray turkidu hore waa u joogen marka waa dawladda ugu dhow meelaha kale oo ay maartay laga wax laga filay waxa kamida kuwa hore u joogo atlantic operation laga yaaba afrikaanta lafturkooda in la yiro amniga xeebihiina sugta waa laga yaaba lafturkeeda oo hadii aan meel xayir dadka ka xasuusiyo muddo oo laga joogo ilaa 8 sano waxa jirta aragti ah afrikaantu leeyihiin leh oo ah in waxaan ku raadaa afrikaantu amniga xeebahooda ay sugtaan oo taasoo hoos taalla midowga afrika oo la yiraahdo jibuuti accord waa tahay dhowaan markab xeebaha soomaaliya ay ku afduubteen buracadbadeedda ciidamo ka socday dowladda hindiya ayaa xoog ku furtay buracadbadeedina la diriray qaarkoodna qaatay oo waddankooda geeyey oo yidhaahday waxaan soo saari doonaa maxkamado maxaa u gaar ah ay dowladda hindiya ula diriraysaa dhaqdhaqaaqa kooxaha buracadbadeedda soomaaliya cabdicasiis waa sax waxaan si gaar u xasuusanaa hindidu inay markab soo furteen sidoo kale taa markabaas hindi ayuu ma walahaynba dowlad kale iska lahayd marka su-aal weeye maxaa hindida u gaar ah hindidu waxay u arkaan hadda waqtigan fursad bay u arkaan oo buracadbadeedda soomaaliya hadda soo dilaacday fursad ay badweynta hindiga ay soomaaliya meel aga heli karaan bay u arkaan hindidu waxay tartan xoogle kula jiraan markii badweynta hindiga laga hadlayo jeenaha kula jiraan marka waana looga soo adkaaday oo meelaha ugu muhiimsan sida bartamaha badweynta hindiya iyo waqooyiga waa looga soo adkaada marka hadda galbeedka usoo haray ee soomaaliya ay ka mid tahay su-aalahaan bartamaha waxaan ula jeedaa markaan ka hadlay laba dowlad baa ugu muhiimsan waa sri lanka iyo maldivia labaduba china saldhigii military ka samaystay markaa ka hadlaysid waqooyiga ama northigana waa waxa ugu muhiimsan iiraan iyo pakistan labaduba waxay noqdeen dowlada jeenaha si gaara saaxiib ula ah marka hindidu marka hadda waxay u arkaan fursad qaaliya u arkaan waxay rabaan caalamka inay tusiyaan inay yihiin laacib ama hero oo badaha soomaaliya amnigeed wax ka sugi kara waxayna wax ka ogyihiin mustaqbalka cidda yurubiyaanka bedeli doonto inay ama yihiin afrikaan ama asian inay yihiin waa tahay dowladda soomaaliya maxaa la gudboon mar haddii ay dib u soo laabteen falalka amniga badaha ay khatarta ku gelinayaan kooxaha buracabadeedda soomaaliya oo gaadiid badeedka badaha soomaaliya goosha iminka ay ku qaadayaan dagaalo ay ku qabsanayaan kooxdaasi si ay u helaan lacago madax furashaa horta soomaaliya waxaa la gudbon mushkiladu iyada gaar uma ahan si gaarna waa u taabanaysaa marka xal baa laga rabaa xalna ma awood dowladahan xal ma awoodo oo xeebaheeda ay ku ilaaliso marka waxaa laga maarmaana inay cid kale la kaashato oo sida hadda turkidao kaleto haddaad fiirisid ilaa buracabadeed novemberkii ay soo shacbaxeen soomaaliya dowlado fara badan bay la gashay heshiis dhanka amniga badaha xataa etoobiya ku jirta etoobiya november 7-kii dowladda federaalku wasiirka shaandhig wuxuu la galay heshiis amni ooay markaa qodobis ay ku jirtay amniga badaha dabcan etoobiya bad ma lahan lakiin waxa laga wada waa badaha soomaaliya loola jeedaa sidoo kaleeto turkigaan ognahay wa maaraadka laga dhex fahmi karaa heshiisa lala galay waxaa kaloo ku jirta markii hindidu hadda markabka ay soo badbaadiyeen waa tii safiirku jeenaha wasiirka gaashaandhiga soomaaliya muqdisho kala kulmay oo yidhi sheeke amniga badaha inay soo hadal qaadeen marka soomaaliya marka waxay ku qasbanaan doontaa inay cid kale la kaashato laakiin waxaan qabaa halkaa in taxadir laga muujiyo waxaa la yidhahdaa belada yartaba cid bay khayr u tahay marka dad badan baa u arki doonaa fursad u arki doonaa laakiin waxaana warrabaa inaan ka fiirino sideebay fursadaasi amniga oo ay naga caawinayaan iyo waxyaalaha kaloo khatartaa ka imaan karo sidaan isugu miisaana waxaa ula jeedaa haddii la yidhaahdo su-aalahaan dowladaha afrikaantu amnigooda badooda ha sugtaan ay ka waran etoobiya iyo kenya lagu yidhaahdo xeebaha soomaaliya ku ilaaliyeen waa arrin khatarteeda leh waxaa taa la mid ah haddaad ka waran china iyo india tartanka oo ka dhexeeya oo weliba hadda heer loolana maraya ka dhexeeya badweyn hindiya dhexda kaga dhacno oo buracbadood oo dhexda nooga tuuraan marka laakiin soomaaliya waxaa culays amniga kusoo kordhay xal bayna u baahan tahay xalkaasna keligeed xal ay ka bixi karto maaha aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa cabdallah kamil abshir warsame oo ka faallooda arrimaha la xiriira badaha islamarkaana ku sameeyey cilmi baaris arintaasi la xiriirta wuxuuna si dhow ula socdaa arrimaha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa ee xeebaha soomaaliya ka soconaya barnaamijka dabagalka wararka ayuu caawa marti noogu ahaa isagoona nala falanqaynayay
فلالكا سو عصبونا دي اي كوحاها برعبادة حباها سوماليا اي كجيسانيا.